السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال halkan waa Bulala Media oo aalabaad nooga barateen barnaamijyadan xiiso geliya oo mar kale soo noqdo wanaagsan barnaamijka aniga ayaa idin daadin doona barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay caawa alfanaan Saciid BK Maxamed Saciid BK oo ah fanaan caan ah oo geega Soomaalida aad looga yaqaan oo meel loo hadal dhahay hadalkii qaraxii ku saabsanaa hadalkii uu ka soo jawaabay hadalkaas ma garan karno horta wuxuu ahaa anu aad baan uga carooday hadalka markaan maqlay laakiin raali gelintan uu bixiyay ee caawa aan arkay aad baan ugu qancay haddii uu qaladkiisa fanaanku ka soo laabtay waa sax raali gelinta waan ka qaadanaynaa Soomaalidu meel kasta ay joogto in ay isu danqato waa laga maarmaan isaguna waxa fanaan Soomaaliyeed fanaan Soomaaliyeed buu ahaa haddii isagoo kolkor xaafad isku koobay oo xaafadii uu ka soo laabtay uu leeyahay fanaan Soomaaliyeed baan hadahay raal soo dhaweeyna gacmo furan ku soo dhaweeyay baan leenahay bal waxaynu wada dhageysan doonaa hadalkiisii waraysigii inkastoo muuqaal yahay waxa uu yiri iyo sida uu raali gelinta u bixiyay soo naga daawanaysaan kula soo dhawaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ah Maxamed BK oo garabkayga fadhiya waa sax waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen qaarna ay aad uga caroodeen taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska horkeeno waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore maxaa ku kalafay waxa inuu yiraahdo fanka iyo siyaasadda in la isdhex geliyo ma khasaba fanka iyo siyaasadda in la isdhex geliyo ma khasaba maya baan anigu arkaa bas hadda wuxuu leeyahay inuu aragno dhageysan iyo waxa uu qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fog baa jiraya Maxamed soo dhaw TV Universal markaa عبد الحفيظ aad baad u mahadsantahay Allah ku asmo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay daawanayaan aad baan u salaamayaa aan ka qaadnay anaguna waxaan cod dheer tacsiib ugu diraya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun dadkii naftooda ku waayay qarax ilaahay dhibta inaga kor qaado amiin tacsiida horta waan diraya mar labaadka si xun wuxuu sheeg sixir uu ka daray waa ka daray waa runtii dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta sax way taasna anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray dabadana dad ba ka faa'iideysto xaq kale korbi waxaan taageerayaashayda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ummadayda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan jecelahay idinkana waan ogahay inay jeceshiin waa ka raali gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay waan ka raali gelinayaa muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba maxamed tacsibaad dartay صح waad ka daqanatay iminkana waad iga sheegay hameen horena waad sheegtay xalina waad iga sheegay dhibaatadii ka dhacday muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay dhibaatada soo gaartay inay ka tacsiinayaan ka runtahay waa garanay fanka iyo siyaasadda inaad isku dhaxoodimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna isaga hor imaan waka fanka iyo siyaasadda ma inaad kala saartaa doonaysaa mise inaad isku dhex wado kaan rabna ka weeyaan inuu ka jawaabo bal hadda muxuu BK عبد الحفيظ aad baad u mahadsantahay adiga Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa fanka siyaasaddu BK ahaan waa iska kay murgeen laakiin waan kala saaray anigu fanaan BK ahaan way iska kay murgeen laakiin anigu waan kala saaraya haye bal hadda qaabku u kala saari Soomaaliyeed baan ahay muraayada gariina si taan iska saaraya fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel walbana waan tagaya socdaalkayga Yurub markaan dhameeyo UK aan dhameeyo ilaa Muqdisho waan tagaya labadayda shaway ugu horeeyna waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho qoysaskoodii inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay ha naxariisto anigu Soomaali waan jeclahay okay wuxuu yiri BK oo kiyaala gariina waan gashanaa laakiin waan iska saaraya waad mahadsan tahay waan ka gudoonay anu hadalka meeshaas waxaan u fahmay hadalkaas inuu hadal macquul yahay waxa la nin fadhigaaga arka looma sara joogsado ninkan oo kiyaala greenan xidhnaa hadda waxaan u arkay BK waa fanaan Soomaali kama maarmo marka waxa weeyaan
xaafad haddaad isku xeerto kuma qarinayso marka waa fanaan Soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa raaligelintu bixina waan ka qaadanaynaa si fiican buu u hadlay anigu shakhsiyan waxaan leeyahay